midowga afrika ayaa tababar la xiriiray xalinta khilaafaadka waxa ay muqdisho ugu dhaafreen xubno ka socday baarlamaanka maamulka galmudug warkan waxa faahfaahinaysa wariyahayaga farxiye maxamuud yuusuf tababar soconaya muddo saddex maalin ayaa magaalada muqdisho waxa uga furmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo tiradoodu gaarayso 75 ka mid ah xildhibaanadaasi furitaanka tababarka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka galmudug madaxa howlgalka midowga afrika iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee soomaaliya ugu horeen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka galmudug xareed cali xareed wuxuuna ka warbixiyey tababarkani muddada uu soconayo iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku qaadan doonaan xildhibaanada baarlamaanka galmudug waxaan uga mahadcelinayaa munaasabadatan ama workshopkan ay noo fidiyeen amisom oo aan ahayn markii koowaad hadda ka horna ay noo sameeyeen workshop xaggii induction oo capacity building-ka ahaa sanadkii hore midkan uu yahay kii labaad waxaan rajaynayaa maaragtay seminaaradan ama workshopyadan kuwo kaloo ka tayo badan oo isdaba joog ah inay noo fudi doonaan insha allahu tacaala aana halkan ku caddayn doono waxyaabaha annaga aan u baahannahay oo baahideenna ah oo maaragtay xagga sidii wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin ka baarlamaan galmudug ahaa runtii waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo middaan waa hordhacii introductionkii xafladan lagu furayay waxyaabaha hadda laga hadli doono sida la sheegay waa khilaafaadka iyo daba heshiisiinta iyo sida la sheegay inaan la caskariyeynin caruurta khilaafaadka haddee galmudug runtii waa deegaano maaragtay runtii u baahan xagga daba heshiisiinta daba heshiisiintana haddee waa broses aan dhammaan waa la ogyahay wuu bilowdaa laakiin ma dhammaado waxaana loo baahan yahay khilaafyada jira in mataqaanaa kolley casharaad ku qaadan doontaan khilaafyo wax uryaamiyaa jira khilaafyo shaqayn karaa jira intaas inaan isla fahanno kolley professorka waa nala joogaa wixii su-aalan waad weydiin doontaan waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan inta idinka maqanna oo baarlamaanka aan fursadaan u helinna madaxa howlgalka midowga afrika francisco madeira oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi I want to thank President Haf for sending you here, for facilitating your coming here, because he understands that to strengthen Galmudug, you need to have these skills. So it is a combination of will, political decision, political vision, and support from our partners. So with these few words, I humbly declare open this workshop. Thank you very much. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.